gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee injineer Faisal Cali Waraabe iyo wafdi uu hoggaaminayo muddooyinka u dambeeyay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland safar ku maray kormeer aha diiwaangelinta sida ay uga socoto goobahaas ayaa maanta soo gaaray magaalada Burcad ee xarunta gobolka Togdheer mas'uuliyiinta xisbiga oo cid ayaa si ballaaran ugu soo dhaweeyay magaalada Burco markay gudaha magaalada soo gaareen waxay kormeereen dheendheen ku sameeyay qaar ka mid ah goobaha diiwaangelintu ka socoto ugu horreen waxaa ku soo dhaweeyay magaalada Burco Bashiir Xamari oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga oo cid maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin waxayna la jooga gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha ku-xigeenadii iyo xogayihii iyo dhammaan xogayaashii kalaba leh waynu soo dhaweynay maasha Allaah goobtan aynu joognaa waa goobta Qulumbe ee diiwaangelinta waxaanu leenahay oo aanu ku celcelinaynaa xisbiyada isbahaysiga iyo dalkaba ciddii wax la doonaysa waa inay kaarka qaadataa looma baahna qof aan kaarka qaadan cidna wax tari maayo isaguna waxba istari maayo waxaanu bogaadinaynaa oonu dhiirinaynaa in kaarka la qaato si ciddii aad doonayso iyo ciddaad codkaaga la doonaysaba aad ula heli karayso dhagax ma sidanno qori ma sidanno wax kale ma sidanno waxa wax taraya dalka waa kaarka kaarka ha la qaato xataa qofnimadaadu waxyeelaya kaar la'aantu dhinaca kale iyaguna halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga ucd cumar jaamac faarax iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga ucd injineer faisal cali waraabe waxaana halkaas fariin uga direen bulshada gobolka togdheer inay qaataan kaadhka diiwaangelinta waxaanaad ugu faraxsanahay dadka kayugo dheer ku jira ee isu diiwaangelinaya ee xuquuqda ay leeyihiin ah inay wax doortaan iyagana la dooran karo waxa weeye waa xuquuq aasaasi ah qofku inuu helo waxna doorto isna la dooran karo Togdheer guud ahaanba gobolka Togdheer maanta waxay u diyaar yihiin isbeddel diiwaangelinta qaata laana waxaa lagu xisaabtamayaa dhaqaalaha marka la qaybinayo jaangooyinayo waxaa lagu jaangooyaa meel kasta oo populationkeeda dadka ku nool intuu leegyahay markaasaa la qiyaasayaa inta iskuul ay u baahan tahay inta goob caafimaad u baahan tahay inta magaalada ay biyo u baahan tahay taasi waxay ka caawinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeega guud la ogola oo la idin qorsheeyo marka waxaan leeyahay ta doorashadana waxaa ku caawinaysaan qofka asleedin soo saara ayaa taas marka taas qaata wadda ku dhan waxaa leenahay fariintaasaan u dirayna dhinaca kale injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu soo hadal qaaday xaaladaha ka taagan gobolka Sool taas oo ku eedeeyay xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi waxaan leeyahay arinta laas aanood maalintii u dhaweed waxeed maalintii Cali Khaliif khaatumo madaxweyne khaatumo heshiiska laba sanadood kala shaqeynay laba sanadood ku saxeexnay meesha la ila caynaba anaga siiraayo aan ku saxeexnay iyo Cali Khaliif heshiiskii markuu ku wareegay Muuse Bihi waa kii daaqada ka tuuray Ilaahay u naxariisay wuxuu la dhintay frustrationkii iyo ciilku la dhintay ee ku dhiman gaalay inay xirsiqani Sultan Xirsiqani dhiigu wuxuu ugu furmay cadhadu ka qaaday Muuse markuu ergada ugu tagay kana wuxuu la dhintay cadhadii iyo frustrationkii maalintaasi horta arrintii la weyn maantana waxaa dadka reer Soomaaliyeed maanta wadda kale oo inoo furin ma jirto shalay wada arkseen madaxweynaha raggii barbar taagnaa rag maanta dhibaatada baaxad leh dhameyn kara maaha waxaynu u baahanahay inaynu sameyno shir wada tashi qaran ah oo wixii inaga xumaaday wixii inaga qabiya ah wixii la tirsanayo inaynu ka tashanaa waa Cabdiqani Bafo goobjoog magaalada Burco.